إلهي عفنتي سخيمة إلهي والله وحافها ما محشر يا ملكي لك ودن بيقاك انتو لقيا يا ملكي لك وطسو وحب ملواس اسكبح لغضو عفنتي إلهي خيمة إلهي مركز أوغاني مركز ذكري قاسا على روان أنا أفكين قبطو اللهم إنك عفو تحب العفو فعفو عنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدين حال الله كورما مفي عندهين ساكو حاوة قراعة ورت بركة سكرين شوت كقات قبلها ويدي أول بربوس وبركة سوح والباك السميسن كرتا مقرت هذا بركي كالو عادي قاها يا حوغا كسو شبت لو بكيري يهل بكيري وكاسا انسكو درسنا يا مقرت وابكيه يلا بإله أمركيس ما شاء الله عن جارة حتى وكو معايا يسو رقيس بيها الله أكبر يا المركز ودو هذا قراء هذا ملوى حاك السمينة يا فني ليران كدري عصبة يران كدري يحاكو داي ملب يران كدري يحاكو داي شكتا كسورة وقراء عايا كبعد ملوى حاساك وقسمينة دو إلهي رهدو سودو دو هذا وقراعايا ساك ملاوحا الله ينوغ ديك أنا إي ملاوحنا موسكو في عنيم ريرو ملاوحنا مبأهيو لكن كبري روسو ميساي جرتو آني قاعدة لي ما شاء الله إلما واجي علي ملاوحا ربنا أي كولي يا مركو أسلحة قلنا سو بركلاستي ويا مجددو ما شاء الله وبركاس انكستو هدهال بكيري آنكو داري dan waxa waayay saaq quraacdeena tusaan waaydu ilaahay raado ee mala waxa saan sameena iyo marqa u sameena hadu ilaahay raado in kabaadin nadaafada galeena soo dhawaada gabdho ku soo dhawaada walaashiin imaallaah channel ku soo dhawaada hadu ilaahay raado in soo ahaay waxaan kala hagaajinaya sidoo kale qolka ilmaha dar wa dhaqeena wash wa badan tahay فيديو غانا واسو كوكوي اسبيدا كسوفري انتا هرم اهاني انتا كالو حاكو دا اسبيدا كسوفري هوو اكسو ديجن لانو واد ايرانا موهو شنقرتي دا بدن واي دان محاواي برتيا ايقا كلو لات سليد ايران كشو شوي مالاو حاسان بيبا ويب ايقا تقاهنا ايضا وابرت سي وبرنيسي ما شاء الله waab iga taqaana ayada anigana waa keenay dubay kan sibiid dal heerabaan ani midka qaleelka ma sha Allah waay ma idibaay kan heerabaan sibiid inta lagu dardaro oo jileec noqdo aal raba habad habad la sii dafo habad habad inta kalena waxa waay maraq loogu sameeyo ya heerabaan ilma waxay jecel yihiin waxa leeyihiin نسي أربنا دانو حاواي سود واداتي وحاي ربا فيديو ماشي كقادة حلقة قادة ماشي حلقة قادة ملفو كان الجرسي ملاو حينا سود ونينا هيلب كيغان جرجرنا واسو كرنا هوش وابدنيت سامر فيديو جانا ما قاوا اكسو دهي وادي كلا سو داي وا كخمهي جان اسمهين وحيا وبدنا اسكو قبانا ما هو الماغا جسم مدح حاجاتس ان نفتي يحيى ربنا اسكو سو دردري مركا عفوا اختي تيمكي واقص تيمكي او حيغي سوغيسه واقص مي لكن ابن ملحن ادو الهي ران ميكروفون شنقرتيسا بدي كرال اهالا مركو حاواي هو يهدا تاي واح بدنا كوغو خرير الا مستعان ورك وقار دوما ميستري ور مهايدي واح شيخ شيخ مله يا بيسيو دن وا لقا عفوا عدك ايكو اي ما قان
marka waxa waayay naagtan af Soomaaliga aad ugu fiicneene ya warka taabadeena waxa iga soo fakanay war xooga marka noo qof koorka bada badaladiisu is dirdirayaan marka ina war badnaad la marabo ina hadda wax sheegays wax qeyr ku jira aad sheegtid haddii kale ma waa iska aamistid wax dhaawan ma lahan marka waxa waaye saa ka hora iska shaahaysanay timirteena iska cunay mishaariyaa la cunay faajifaajaa lahaatan oo kale ma garatay xilliga quraacda caadaaba ka dhiganna wax culus in la cuno saasaan kasoo dhigaa alxaas waa sidii ayaga jecel yihiin ani ma aha sidaa jecelahay maraqaa marka ugu tuuraa maraqa inta u karina u karaayana waxaa waaye dharki qeybihii ii dhinaayaan dhaqaa dharka inta kalena waa kala xaxareysanaa hadduu ilaahay raaba shanti beri oo kalaa noo bilaabanaysa oo isbuucan ogtah shantaas beri waxaa la rabaa mindideeda doqol na walaalayaal mindiyaashaani ma garanaayo wax afbeeli fagta ugu horeysay afleeyin ama qaali kusoo gad ama raqiis kusoo gad adahay kuu tahlaa isku mid aan waxaa isdhahay mindiyaa qaaliga ah aaba afleh ilaan waaba fagta horeba ayaga dhan I don't know sababta ma aqaan meela aragteen ina ila aragtiin waa laga yaabaa ya gabdho waxaa jiro idhaha abaaye talaagada nala soo wadaag talaagada insha allah idinla soo wadaaga hadii ilaahay raado inkastoo fiidiyoyaal hore aan soo geliyey anoo abses ka dhigay bahasha ka dhigay kaaliska arag ka dhigay fiidiyoyaasha hore ku jiraan hadaa hore u baxdiin waa kasoo helaysiin haddii kale maho maalin kaleetaa soo gelina talaagadeed waa yar tahay haddana wallaahi maasha allah qaabkeedana waa fiican yahay l g waaye dabkeeda uu iska fiican yahay l g yaa ugu fiican gabdhaha talaagooyinka hadda kadib gadanaa l g lee gata talaagadan shaaribka marawaxada ku shaqeeya iska dhaafa aaday u dabcun badan tahay waxna ma qaboojiso waa marwaxad dhanka wax dhejinta maku fiicno ma fahanta haddee zaa-id waa dhejinaa dhahdina waxaa waaye qarashkeeda kugu badanaa ani xawaajiyaashaasa waxaan ku ahay lof waa suugo aan karinaayo ani oo saddexdaas xawaaji ku darin aan ku darayn mal saddexdaas xawaaji waa dhuudhuub iyo buurbuur ya iyo rosmerigas maasha allah waa jeclaa caraf macaan oo ka dhigaa rosmerigan ma garatay maraq kasta hadaan dalac bilaash karanaa xataa ani saddexdaas xawaajiyaa jeclaa haddaa ila jeceshahay waa beelo dhanan macaan u yeelaa ma garateen maraqoodii aan ugu tuuray qadada inta la gaarayo booska dhaha ana shaqadeydaa sii qabsanaa maba la is arkahay soo maa naagtaa ii macmacaa maxaa kalaa istaladaa cunaaya waxaa waaye dharki go-oyaalnaa noo dhinnaa go-oyaashaan gelinaynaa ya qeyb waxaa waaye feeraa lala galaa wiilkiigaa feereynaa qeyb waxaa waaye anii ceenamaa huy laba dhac ku qaadeen ya kuwii shala la dhaqay dhar badan dharka intiisa badneed shalayaa la dhaqay way laba dhac aan ku qaadeynaa waa laalaabeynaa waa kala xareyneynaa ya cafwan ya hala igu qaata wixii qalad xaggeyga aragtaan dan waxaa waan gudahan galeyna waxaan ka shaqeynayaa go-oyaasha ee muxuu ahaa sariiri joodariyaasha waxaa ii dhiman galkooda
waan dhaqaa ayagana galabta hooy laba dhac ku qaadaa hadda waa ka sisiibe laakiin galabtaa dhaqaa insha allahu tacaala galoo dhan abkay gal wuxuu sheegta dhan sabtida subaxda beri subaxda insha allah waxaan rabaa haduu ilaahay raa gurigeygoo damaashaad ila cayaar eh yaa aan fududaystay shanta maalin ilaa shaqadaana isugee aan rabaa inaan galo mafahant maasha allah ilaa maalinka arbacada waxaa waaye anaa gurigan qadaamidka ah yaa qadaama aan ka ah maxaa ka fiican gurigaaga qadaamidka noqo wax ka fiican ma leh codkeygan inuu gaaban yahay laga yaabee hal dheereystaya or orodaa meeshaan ku jira sodoryaasha dhan aan galalka ka bixina wixii gal sheegto dhac aan ka siina maanta qorax marka iigu dhacdo waa xareysana wixii kaloo ii yaalo markaasaan gashana dee soo dhawaada waa la shaqaysto fadhigaa laga kaco yaa dhiirigelisadiina ahay idinkana dhiirigelisooyinkeyga ah madaxiyaa ugu furfurmay marka waxaa waaya dharkii aan soo gurgureyna ayanaba qeybteeda hore qeyb ulaalaabad qeyb kale wadaa ani qeybteeda wixii aan isku dhex wadnaa ma farhanta wallahi saasay tahay oradaan kusoo furay videoga ma aqaan weliba uu sii dheeraya mister wuu ka roon yahay xoogaa kuu hore waxaa waaye wax dhan iska kala xareen habeenka sabtida waxaa waaye caawo sabti waxaa waaye ilmaha la qaada casharada kula celi muraajicee kuwii lasoo qaaqaata maalinta u dambeysa ka sax kuwa dugsiga aadaya dhiirigelin sii ayaga sidoo kale casharada miir ilmaha la sheekeyso yah kontaroolka u dambeeyey marka saasaa kusoo wadaaya waa wadaa taleefon ayaga soo dhex galay xoogaana haddaa buuq meelaha ka maqashiin dariska waaye dirishada ay ugu aadan cafwaan waa kala habeene haddii kale waxaa waaye shanta maalin in lagu cafinaa maa umaleys qaanadaha waa lagaa qasaa maanta dhan daba joog ahaanee laakiin adi waxii geli habeenka sabtida u sheekeenaya u dhexgeliya saa ugu sheekeenaya u dhexgeliya waxaan dhahaa anoo ayaga farxad gelinaya waxaa dhahaa hooyo qaanadaa noo ilaaliya dharka markaa kala soo baxaysiin tartiib ula soo baxa iskaarshooyinka markaa lasoo baxaysiin tartiib ula soo baxa bar waal baraa adoo ku qaylinayn oo ku buuqayn laakiin haddaa ku qaylisid waxaawaay waa la ilaawa waa la dardara laakiin haddaas naxariisa uga cusid aa barsid aa la furaay qaanadaba hadalka hooyaa kusoo dhacaay alla hooyo runteed waay aalagu dhahaa saddexdaas go sariirta un reebta kuwaana waa kala xareysta kuwooda waa go-yaashooda waa qaanadooda armaajadooda u geliyaa kuwooda mafahante kuwaa yareerkan dharkooda u kala haabeenaa surweeladooda iyo bijaamooyinkooda iyo waxooda iyo usoo kala dhaweeyaa qaanada ugu kala habeeyaa ilaa mar walba mudaba soconaysid kuwana waxaa waaye meel dheeraa ka saartaa waa ka qarsadaa kuwa qaarkood kuwana waxaa waaye hoosa ugu soo dhaweeyaa kuwa dugsigii marka aadayaana subaxdii waa u diyaariyaa sabtida kulligood macal iskaarshahooda kulli waxaan dhahaahay qof walba dooqiisaa soo cayaar iskaarshaha kasoo baxsado kuwa kale ilaan waraa laga sii dhaqaa maanta kuwaa markay ku baxaan beri waxaa waaye ka bedel aa ku bixina dheh habeenkii bar kuwa waaweyn kuwa yaryarka adaa u dhaqaa kuwa waaweyn waxaa dhahdaa hoos gashiga dhan habeenkii aa laiska dhaqaa dheh waa kula qabsanaya marka laakiin ilmaha daa aa xoog xoogi qeylqeylo u gashatid waa kaafoos wareeraaya ma fahanta yeena kaafoos wareerin wixii ha kula fahmaan
dhagdhagahan waxa waaye adigana waa ku faa'iiday ayagana waa ku faa'iidayaan waxaagina waa ku murtabay ku ahaanaya bar iska bar maalmaha hore waa lagu qasaa maalmaha kale hadda wacyigelin u sameysid waxa ku leeyihiin hooyo sax waa adaanaga saxan maasha allah adaanaga saxan hay aa lagu dhaha waa lagula fahma waa lagula shaqeyna marka maanta go'yaal isku eg minku googlaayay faqad faqad aan ugu googlaayaa laastigii leeyihiin kuwan dhag aan ku siino ma garate joodariina gal ma ku jiro gal oo dhan waa wada dhaqday wixii gal sheeganaay kuwan kalena waa inaad galalka iska soo badsada insha allahu tacaala hadduu ilaahay raahdo laba laba xabalee qabaa laba labadiina dhaqay maaqaan sababta isugu kii gaaray ma ogi laakiin qeyba waxaa kasoo bixiya qolka oo kale qol kaleeto oo wiilkeyga iyo wiilal kale la jiftaan qol aan kasoo bixiyey ayagana badanaa marmar la idiin soo dhexgeliyaa maana maba ku leexdaba qolkooda ma fahamtay marka waa kana saanaan kusoo wada haduu ilaahay raahdo ku kala yiririskana waxaan leeyahay kaala sariirtiina dhib badantahe googlada aan dhah ma gelgeli kare kuwan gaagaabka waa la googli karaa laakiin kuwa oo muxuu ahaa dooda waxaan dhahaa soo socda kaamirada ay ugu horfoorfoorinina meeshaas ma fuuli karee fuula hay hooy anaka googleyna ha ku daba socdaa markaa wax qabsanaysi oo kula fahmaya ma fahanti dee waa kasaaye maanta codkii waa gaaban yaha umaleyna mooj meelahan buuqaa ka jiro waa lawada joogaa xaafada dadka dhanaa joogo deriska joogo marka waxaa waaye haddii uu idin soo gaaro inkastoo aan bahalka geliyay istaqfurula cafwan yaa mahadsanid aa la idhaha nin mahadsanid aan dhah waa dhameystay haddii soo dhawaada meesha ha laga qaado kulay dhammaaday